dawladda Djibouti ayaa doonaysa muwaadiniinta Soomaaliland inay waqti kooban u qabato oo ay wadankooda kaga baxaan kadib markii uu bilaabay madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle dirir toos ah oo Soomaaliland ka dhan ah iyo garabka oo uu saaray wadanka Soomaaliya toddobaadadii ugu dambeeyayna Soomaaliland iyo Djibouti ayaa xiriirkoodu hoos u sii dhacayay iyadoo ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen koobdii bishii koobaad 2024 hadaba halkii ayuu ku dambeynayaa xiriirka deerisnimo ee u dhaxayay Soomaaliland iyo Djibouti maxay se tahay sababaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga soo horjeestay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna Djibouti ayaa cadeysatay dirir diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid toos ah oo Soomaaliland ku wajahan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaana qaaday tallaabooyin dhowr ah kuwaasi oo ujeedkiisu yahay inay Itoobiyana ogaan sidoo kale Soomaaliyana uu garab ku siiyo xiriirka labada dhinac ayaana sii hoobanayay maalmihii ugu dambeeyay taasi oo dawladda Djibouti ay ka wajahi duubtay Soomaaliland ilaa wareedyo hoose oo sirdoon warbaahinta xogogaal helaysa ayaa waxa ay sheegayaan إن دولة Djibouti أي دون يسوين ساعدو كوبان وقابطو موادلين تسومال لان أي كسوغان ودن كاسي سي أي هالكاسي وقابحان إيضو سياد كاين أي سحي صداح لبدا ودن كده حيسا Djibouti أي سيوين وارك تحالي السياسة ديد وقيسك كسو كرليسة أقوان سيغا يهرو مركا وقت كان حادر كأي سومال لان تابا يسو إي لكو سيدي لبكون يافر يلباتا مدحوين إسماعيل عمر جيلي وأيا دي سكود وايين مدحوينها سومالي لان مصبيحي عبديه أيا وقت كان حادر كأي كم موغطا كالفقان بضان وحنا أي Djibouti سيعدو لصفتي ودن كسوماليا أو دولان كو آهن نرشا شعب كسومالي لان Itoobiya ayaa Djibouti u ahayd il dhaqaale oo malaayiin dollar ay uga soo hoydaan bil kasta iyo sanad kasta taasi oo ay ku xisaabtamaysay waxana ay aragtaa waqtigan haadirka ah inay Soomaaliland ku soo qaaday weerar dhaqaale oo curyaaminaya habsami u socodka wadankaasi iyadoo sababaha uu halista ugu arko ay ka mid tahay geelle Djibouti hadii Soomaaliland la aqoonsado waxa ay noqonaysaa jasiirad yar oo xiran taasi oo ay Soomaaliland hawo ahaan dhul ahaan iyo bad ahaanba ku taalo meel istaraatiijiya oo waqtigan xaadirka ah adduunka oo dhan ku qaaliya tanina waa sababta keentay in cid waliba ay cadow ku noqoto calanka tawxiid kale oo haddii uu ka babado xarunta qaramada midoobay curyaaminaya wadamo badan dhaqaalahooda iyo sida oo kale horumarkooda oo ay Djibouti iyo Soomaaliyaba koob iyo laba ka yihiin haddaba ujeedka ay Djibouti ka leedahay dhaqdhaqaaqyada ay wado oo la ogaaday in ay waraaqo kala duwan u dirtay caalamka kuwaasi oo ay sheegayso in Soomaaliya ay Itoobiya ku soo duushay iyadoo dawladda Itoobiyana ka wajahi dad baysa maadaama oo aanay awooda iskaga difaacdan ahayn sida oo kalena u baahan tahay ayaa waxa qayb ka ah cadaadis ay Soomaaliland saarayso kaasi oo ay doonayso in heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray mar uun laga noqdo hase yeeshee labada wadan ayaa aan dhig la qabta lahayn waa Soomaaliland iyo Itoobiya ee waxna ay doonayaan heshiiskan sida ugu dhaqsaha badan inuu hirgalo iyadoo caqabado badani waqtigan xaadirka ah ay jiraan oo ka dhan ah heshiiskan hase yeeshee caalamka intiisa badani uu taageersan yahay dawladda Soomaaliya oo dacwadihii iyo qorshayaashii diblomaasiyadeed ee ay waday ku guul dareysatay ayaana waqtigan xaadirka ah isticmaalaysa awoodihii ugu dambeeyay kuwaasi oo ay ka mid tahay hawada oo ay sheegto inay diyaarada ka celisay iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ay gudaha Soomaaliland doonayso inay galaangal kaga sameyso Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka halis siyaasadeed mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo ku soo kordhaysa geeska haddii ay Soomaaliland aqoonsi hesho ayaana aan taagtooda iyo tamartooda waxba iskala harayn waqtigan xaadirka ah waxana ay isku dayayaan inay ishortaagaan horumarka iyo nolosha shacabka reer Soomaaliland hase yeeshee waxay u muuqataa inaan dhag jalaq loo siinayn oo ay hore u sii wataan qorshayaashooda dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliland